maalin wanaagsan saaxiibayaal meel ba adduunka joogtaan. Maanta iyo wararka ugu muhiimsan ee ciyaaraha, ninkii Messi ahaa walee xalay waa wax kale, iyo idinka odaygii gaabnaa ee kacsateen u dulqaata ya idinka Messi yiriyo balandiyoor ku kaalin shanaad buu ka galayaayo cimaamad ma lahanoo marada ka dhacdayo odagu sidiisi hormaahanoo iyo kambaluuba yiriye u dulqaata. Leo xalaytuu ku dhigay Spanyola waxay dunidu saaki leedahay, oo miyuu ninkan kaalin shanaad ka galay balandiyoor? Maxay tahay cadaalad darradii ugu weyneyd bay leeyihiin kubadda cagtu ka dhacday? Miyo Leo Leo Messi Machig ayaa Hispaniyooli tuu qabtay laba bulsi oo nagu shooyo. Odaygu waa ku wax kale iyo kuwa kaaye, waliba waxay ahayd laba bulsiyon xiriira inuu kuwa kaa ka dhaliyo, waxaana loo arkay inay tahay xirfadiisa markii ugu horreysay Messi hal habeen gudihii La Liga uu ka dhaliyo laba bulsiyon oo consecutive, yacni xiriira labada bulsiyon uu qaatin uu ka dhalinayo ciyaarta. Marka Barcelona baana xalay ku adkaatay 4 gool iyo eber oo ay kaga adkaatay dhiggeedu ay magaaladu isku yihiin, ay diriska yihiin ama kulanka klasikada ah ee kooxda magaaladu ay ka dhisan yihiin wada ciyaaran Espanyol. Barcelona ayaana 4 gool waxay ka heshay Messi oo goolka furay, goolkana soo xiray, laba bulsiyon ku furay, midna ku furay midna ku soo xiray. Cusmaan Dembele baa goolka labaad ciyaartu dhaliyay, Suarezna wuxuu dhaliyay goolka saddexaad oo Barcelona qaybta horeba 3 gool bay lahayd. Marka Leo laba bulsiyon ayuu ciyaarta ka dhaliyo, taa waxay ka dhigan tahay Lionel Messi in uu sanad ciyaareedka hadda uu marayo inuu dhaliyo bulsiyono aad u badan, oo odagu bulsiyonadiisu waa sii kordhayaan. Marka Leo Messi taariikh weyn ayuu gaaray, waxaanu noqday iska dhaaf ciyaartoogay, waa ninka xitaa ka bulsiyon dhalis badan kooxaha ugu weyn qaaradda Yurub. Asagu bulsiyon tuurku aad buu ugu khatar badan yahay, malahu mararka qaar waxaaba kuu dhaanta intuu bulsiyonkan kugu tuuri lahaa inuu rigooro kugu tuuro, maxaa yeelay rigoorihiisoo mararka qaar laqaba karayaay hadda bulsoonkiisu waxba lagama qaban karayo ya waxba lagama qaban karayo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga bartayna guushii weyneed ee Barcelona iyo dhalintii gooleed ee labada hayd ee Leo Messi waxa ay ka dhignayd in ciyaartoyga gaaban ee Lionel Messi uu markii ugu horreysay ka dhalinayo ciyaar gudaheed La Liga laba bulsiyon xirfadiisa ciyaareed. Waliba Cusmaan Dembele asaguna waa cimaamadnaaday, oo wiilka Cusmaan waa cimaamadan yahay. Cusmaan Dembele wixii laga sheegay hadda waa dhibaato, yacni waa qalad laga galayo. Cusmaan hadda waa nin cimaamadan baryaanu aad buu bannigiisa u fiicnaanayaayo. Cusmaan Dembele hadda wuxuu Barsha siiyey 8 gool ayuu siiyey 8 ciyaarood ee lasoo dhaafay, 3 waa dhaliyey, yacni 3 gool waa dhaliyey, 5 goolna waa caawiyey. Waliba Leo Messi waa ciyaartoygii ugu horreeyay taariikhda La Liga 13 sano isku xiga horyaalka La Liga ka dhaliyey 10 gool iyo wax ka badan, yacni 13 sano isku xiga La Liga waa 13kii xilli ciyaare lasoo dhaafay, ma jirin mar uu Messi 10 gool ka hoos maray, ka kor buu mari jiray. Waa taariikhda ninkii ugu horreeyay sida ka sameeyay La Liga. Waliba Leo Messi xilli ciyaareedkan waa ninka 5 horyaal ugu weyn qaarada Yurub, ugu bulsiyon dhaliska badan, oo 3 bulsiyon buu dhaliyey, ka badan Kolarov oo 2 dhaliyey, Shaka oo 2 dhaliyey, Dibayo oo 2 dhaliyey, iyo Duda oo 2 gool dhaliyo. Waa ninka ugu bulsiyon dhaliska badan xilli ciyaareedkan. Waliba intaa waxaa dheer, ciyaartoyga Leo Messi xilli ciyaareedka kan waxa uu hadda haystaa goolinta ciyaaraha La Liga 11 gool ayuu haystaa isagoo caawiyey 8 gool. Messi durba wuxuu ku lug leeyahay 19 gool ayuu La Liga xilli ciyaareedka ku lug leeyahay, oo caawin iyo gool isugu jiro. Marka odagu idinkaa kacsadaye u dulqaata, waliba Cusmaan Dembele war ninka lugta midigana waa ku tuuraya, lugta bidixin waa ku yaqaanaa geeda khatar weeyaan, xalintu lugta bidix ugu gooy lugta midig ku dhaliyo. Wiilka Cusmaan Dembele la yiraahdo, marka la fiiriyo goolashiisa xul iyo kooxihiisuba, lugtiisa bidix iyo lugtiisa midig yaa ku dhalis badan. Lugtiisa midig 19 gool buu ku dhaliyey, wuxuuna ku caawiyey 16 gool, halka lugtiisa bidix uu ku dhaliyey 16 gool, wuuna ku caawiyey 18 gool. Taa waxay ka dhigan tahay Cusmaan Dembele lugtiisa bidix waxaaba ka qatarsan tiisa kale midig, waa nin labada darbaba ku gami kara goolka. Leo xale ciyaarta wuxuu dhammaystay isagoo 1 caawiyey, 1 jilaafeeyey, 2 free kick dhaliyey, 4 target sameeyey, 5 fursad sameeyey, 5 shuut sameeyey, odagu wax kale u ahaayo 44 baas iyo 77 taabasho. Marka odaygu idinka kacsadaye u dulqaata, halka Cusmaan Dembele 9 ciyaarood ku soo bilowday safka koowaad, uu 6 gool dhaliyey, 3 caawiyo, oo yaa idin yiri Messi ka shakiya? Bal waa kahay idinka kacsateene marka u dulqaato. Leo Messi xitaa iska dhaafay bulsoonna laguma gaaray odaygu kan, iska dhaaf ciyaartoyga inay bulsoon kula tartamaane, kooxuhu ayuuba ku bulsoon dhalis badan yahay. Laga soo bilaabo tan iyo xilli ciyaareedkii 2014, Leo Messi wuxuu dhaliyey ilaa hadda 19 bulsoon. Waxaa kusii xigta kooxda Juventus oo dhaliyey 18 bulsoon, waxaa kusii xiga kooxaha Lyon, Real Madrid iyo Roma oo dhaliyey 14 bulsoon, 13 jeer bulsoon. Waxaa dhalisay Bayern Munich, Sampdoria iyo Monaco iyo PSG ayaa 12 bulsoon dhaliyey, halka
halka 12 bulshooyin ay dhaliyeen kooxaha Chelsea, Liverpool iyo AC Milan. Marka iska dhaafay ciyaartoyga Messi wuxuu ka bulshooyin dhalis badan yahay xitaa maxaal yiraahday kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub laga soo bilaabtan xil ciyaareedkii 2014 odagu wuxuu dhaliyay 19 bulshooyin ma jirto koox ka bulshooyin dhalis badan. Marka odagu waa Ahmed Couture kadib markii City shalay in laga badiyay waxa hadda kooxaha kaliya isu soo haray dhanka unbeaten-ka horyaaladooda aan laga badin waxa yihiin 4 kooxood oo qura waa Juventus oo kamid yahay Ronaldo, waa Beshe oo kamid yahay Pape, waa Mohamed Salah oo kamid yahay Liverpool iyo kooxdiisa yacni Liverpool oo kamid yahay Salah oo Liverpool la waa unbeaten xil ciyaareedka horyaalkeedu iyo Sancho iyo kooxdiisa Dortmund iyo waa kooxaan laga badino. Marka Liverpool, Dortmund, PSG iyo waliba Juventus waa kooxaan xil ciyaareedkan aan dhinac dhulka la dhigin oo aan laga badino markii City shalay la garaacayo marada la garidayo marka waa yahayo. Bal hadaan laba yahay halku daro wararka ugu waaweyn saakay ciyaaraha. Barcelona waxa la leeyahay waxay lacago 200 oo milyan u gaarin inay kula wareegaan xil ciyaareedka soo aadan ciyaartoyga lagu magacaabo Harry Kane oo ah nin qatar badan, ninkaas oo aad u cajiib ah. Barcelona waxay dareemaysaa inay u baahan tahay weerar aad xoojiya Leo Messi. Waxaan diyaar u yihiin 200 oo milyan inay ku beelaan ninka la yiraahdo Harry Kane, halka Arsenal ay diyaar u tahay Ozil inay ku iibiyaan lacago gaaraya 25 milyan inay ku iibiyaan bay diyaar u yihiin. Atletico Madridna macallinkoodu wuxuu doonayaa Simeone in dib loogu soo celiyo kooxda ciyaartoygii hore Radamel Falcao maadaama uu dhaawac soo gaaray ciyaartoyga lagu magacaabo Diego Costa. Sidoo kale City waxay isku dayaysaa markii ugu dambeysay inay xaliso ciyaartoyga Brahim Diaz oo loo qalqalsanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaa wararka ugu weyn Paris Germany waxay weli ku jirtaa baa leeyahay tartanka loogu jiro ciyaartoyga Eden Hazard, halka Pep Guardiola uu aad ugu caraysan yahay in Manchester City ay lumiyaan saxii kale oo weyn waana Faranga De Jong oo hadda wararku ay leeyihiin inuu ku dhawdahay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Paris Germany baa ku dhaw Faranga De Jong oo loo maleeyay inuu City qadka dhex ugu biiri doono oo uu bedeli doono boska Fernandinho, laakiin hadda waxa uu dhawaanaya nimanka kan City inta is lahayn halka u duula Khamiista soo aadan horteed baa la duulay oo Paris Germany baana wiilki heshiis la sii gaartay. Guardiola aad ugu caraysan yahay City mar walba inay lumiso ciyaartoy muhiim ah, waxaana uu ninka ku guuldareystay inuu qaato dhowr ciyaarihan uu rabay sida Alves, Sanchez, Farid iyo Jorginho, kuwaas oo gabi ahaanba lagu dulqaaday. Marka Pep Guardiola aad iyo aad buu u caraysan City ciyaartoy walba isku daydaba in dhexda looga soo galo laga qaato. Waliba waxa kale oo ciyaaraha ugu weyn maanta sportigu waxa la leeyahay Zari mahadsanid baa la leeyahay waxaad na tustay City inaysan shub ahayn oo ay bulukeet yihiin. Shubi bulukeet waa taqaanana malaynaya gurigu dhismihiisu marna waa shub iyo bulukeet uu ka samaysan yahay. Shubi bulukeet yaa adag, bulukeet waa wax iska yara laakiin shubkaa ka adag. Marka waxaa hore dhan u dhigi jiray shub ku tasho bulukeet yaan wax kaa tarin, yacni markaad ku tashato inuu shubkan kugu soo kordhacayo yaa shub baadba ku tashatay inuu kugu soo kordhacayo inay waadba dhimanaysaa iyo shubadu kugu soo kordhaco waa hadduu Ilaahay kugu qore, balse adoo shub ku tashanay hadduu bulukeet kugu soo kordhaco yacni dhagax iyo bulukeet dil ugu soo tuuro ka waran dhagaxu waxa dhagax kama dhibayo waad iska tirtiraysaa shubaba ku tashatay. City marka waxay muujisay Chelsea baa la yuzaari muujiyay in aanu Man City shub ahayn oo ay bulukeet yihiin oo la garaaci karabo. Wali Zari ayaa sigaarkiisa aanu ka maarmin wuxuu ku gubay taatikadii Guardiola uu kooxaha ku garaacay. Allah City maxaysan cimaamad lahayn. City haddaad rabtay inaad garaacdo ka dhali gool, waxba ma keeni karayaan. City taariikhdeeda Premier League waxay tahay koox hadii gool laga dhaliyo iska dhaaf inay mataqaana badise barajuuba aan laga helin. Marka City waa inay barataa oo Manchester United ka bartaan sida loo sameeyo comeback. Marka waa kaayo meel la saarayo Jordan Bu wuxuu leeyahay oo Messi xalay aan arkay ayaa kaalishanad laga geliyay Ballon d'Or. Allah maxay Ballon d'Or ku been tahay wuu leeyahay been cad oo aan loo cunaamadi karin maxay tahay wuu leeyahay Jordi Alba. Ma Messi aan aragnay baba shanad gelisayn ayuu leeyahay ninka la yiraahdo Alba. Waliba Alba wuxuu ka jawaabay wararka Bale uu ka yiri Messi oo ahaa in Messi uu leeyahay hal xarfad oo ah inuu hal mar inuu gambiyo xirfad gambis u haysto iyo hal shoot oo bidix uu ku tuuri karo oo midigna ku tuuri karin. Waliba Messi aanu ahayn ciyaartoy madax ku dhali kara wuxuu yiri waa been Bale malaha waxaan maleynayaa inuu inaad si fiican u fiirsan Messi uu yiri. Yaa Messi wax walba ayuu samayn karaa yaa wiriyo, laakiin Messi waxaa durba u soo danaaniyay markii uu Bale sida u caayay Messi ciyaartoy badan oo caalamka iyo waliba ninka iyo waliba rag kale oo lajentiya ayaa u soo danaaniyay oo falanqeeyaal ciyaaraha, waxaana ka mid ah falanqeeyaha kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Piers Morgan ayaa u soo danaaniyay Arsenal kamid ahaan jiray. Wuxuu leeyiri Bale hadduu maanta Yurub joogi lahaa xitaa kamid noqon lahayn buu leeyahay shaxdii Arsenal unbeaten-ka horyaalka ugu qaaday 2003-dii. Marka Bale muxuu isugu tilmaamayaa inuu wax kale yahay? Waa ku ceeb ayuu Bale inuu Messi iska dhagatiro wuxuu taariikhda ciyaaru ka sameeyay. Taageerayaasha kubadda cagta qaarkoodna waxay yiraahdeen Bale muxuu u faanayaa oo muxuu u faanayaa kunka gool uu tilmaamayo sheeganayo wuxuu ka dhaliyay Brazil, weligii horyaalan Brazil kamaanu ciyaarin.
horyaalada ugu weyn qaarada Yurub ee horyaalada ugu weyn kubadda cagta waxa lagu noqdo ee la isku muujiyo waa inaad waddankaaga ka soo tagto waddan kale timaado sida Yurub inaad timaado markaas baad muujin kartaa inaad tahay nin qatar badan oo cajiiba marka beeliyow waddankaagu baad ku ciyaaraysaa waligaa ma Messi baad la tirsan kartaa Messi waa ninkii tu ka soo tagay waddankiisa Yurub wax ka qabsaday markaad u beeli maxaad ku faanaysaa baa la yiri waa adiga Messi wax ka sheegay waligaa oo Brazil baad joogtay maxaad waligaa ma meel kale aad u dhaqaaqday marka beelina waa dad badan baa ka soo horjeestay hadalkii uu liyo ka sheegayo bal waa kaayo maanta ciyaaruhu kuwa kaaba ugu waaweynaayo waliba saari wuxuu leeyahay still city waxay tahay kooxda ugu awoodda badan premier league inkastoo ka badan buu leeyahay haddana waxa nasiib ku lahayn shay la tagay daq ugu horeeyay ciyaarta in city gool laga dhalin maxaa yeelay aad bay inooga ficnaayeen buu yiri saari waliba waxa kaloo maanta iyana ciyaaraha ugu weyn ee sportigu barcelona waxa leeyahay sam intan wixii ka dambeeyay usmaan dambeel iska dhagay trohaysk ha aamintay leeyhiino halka ciyaartu ugu adag caawa ay ka dhici doonto garoonka kooxda Bernabeu ee Real Madrid Baka Junior iyo waxa halkaas ku ciyaari doona kooxda kubadda cagta River Plate ciyaartaas waa ciyaarta lagu jecel yahay koonku waxayna soo gali doontaa 17 daqiiqo yaani 17 habeenimo 17 daqiiqo waa 4 saac ibar 17 habeenimo 17 daqiiqo ciyaartu soo galaysaayo River Plate iyo Baka Junior kulankii hore waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 gool caawo Bernabeu ba ciyaartu ka dhaceysa Messi ba ciyaarta lagu sharfay oo ka soo qayb gali doona inkastoo Ronaldo diidi ba leeyahay inuu yimaado Bernabeu oo tii sidoo ugu tagay la ogaayo ciyaartan rag Madrid ay doonaysaa ayaa ku soo muuqan doona Bernabeu sida Palacios oo ciyaartiis ugu horeeyay caawo Bernabeu ku ciyaari doona ninka oo ah ciyaariyahan caawo ciyaari doona River Plate qadka dhex ugu ciyaaray Real Madrid baan doonaysaa iyo waliba ninka loo yiraahdo Leonardo Balardi labada nambar Real Madrid baa doonaysaa waxay doonayaan gacanta ku dhigaan markii ay mataqaana xilli ciyaareedkan u dhamaado Janaay suuqa uu furmo ay doonayaan marka waa kaayo intaaba maanta ugu waaweynaa Stalina baaritaan ba hadda la sameynayaa taageerada Chelsea ba midibkiisa ku caayay xilli maalin dhawidna Moss loo turay Aubameyang wali in jir Ingiriisku faquuq kama dhamaanin oo ciyaartoog in la faquuqo wali kama dhamaan baa la leeyahay marka waa ka waxyaabaha ugu muhiimsanaa maanta ciyaaraha aniga qadar badal socodsiinayaa nabadgelyo.